dhalinyarada haweenka iyo waxgaradka ka soo jeeda degmada Qorlugud ee gobolka Tugdheer munaasabad ay ku qabteen magaalada Burco waxay ku beeniyeen taageerayaal sheegay inay ka soo jeedaan deegaanadaas oo ku biiray xisbiga Wadani. Waxaana waxgaradkani tibaaxeen in deegaanada Qorlugud Coodan leh wadaamago taageersan yihiin xisbiga Kulmiye, iyagoo arrimahaas ka hadlayana waxay yidhaahdeen: waxaan leeyahay ilaa Tugdheer, ilaa Coodan leh, ilaa wadaamago, ilaa carab balanbal inta degta ee ku midowday magaca Salamado ilaa Qorlugud. Waxaan leeyahay fartayadu waa Kulmiye, faarifan inta nolosha ka hadhay anagu Kulmiyaanu nahay, namana matalaan dhalinyarada laga soo urursanayo gobolka Tugdheer ee loolanayo sheekta magaca Salamado, namana talaan saddex inan baa nagaga jira, saddexdaa inanna dambigay galeen, ababari baan uga dhigaynay wadani ku raaceen. Waxaanu halka ka caddaynaynaa inaan saddexdii nina hadlay annagoon aflagaadaynayn, annagoon odhanayn beesha kama mid tihiin oo ay beeshi ka mid yihiin, inaanay wax dadkii ka qayb galay ay wax metelaya aanay ahayn, dad la soo ururiyay ahaayeen. Halkan ka een uga baan ka raali gelinaya guddoomiyaha xisbiga talada dalka ayaa ahna musharaxa xisbiga ahna madaxweynaha mustaqbalka dhow mudane Muuse Biixi Cabdi. War miyaan wax lala yaabo ahayn nin weyn inta meel istaago leh, haddii aad Biixi Yooris noo keentaan iyo haddii aad Soomaali noo keentaan waanu qaadan lahayn. Haddii aad laakiin Muuse Biixi naga soo bedelo waa ninka maynan baynu siinay, miyaana cod siin xisbiga Wadani farriin baan u dirnaa. Waxaan halka farriinta uga dirnaa waxa weeye iyadoo abaara jiraan, iyadoo dadkii jilicsan yahay inay dhaqaalahooda ku bixiyaan dad xamaaliina iyo dad waashmaanaho meherayaalyaal lacag siiyaan oo ay ilaahay xusbay ku soo biiray oo macna daro. Beesha Salamadowna waxay hore u ahayd hadheerna tahay laguna og yahay xisbiga Kulmiye. Laba qof ama saddex qof oo iska baadicabay dee annaga nama matalaan, laakiin ma haboono inay magacii reerka iyo magacii beesha qaataan. Beeshu waa Kulmiye. Kulmiyenimadii ka yimi Qorlugud inay matalaan beesha Salamadow maaha, mana matali karaa, sax ma matali karaa. Wax dhacay weeye, taas waa rabeen, mana dhici karto. Annagaan matali karino oo sidanaa taatal sidanaa. Waa qofkii isagoo dhalinyaro ah oo teetalkiisuna cusub yahay, maxaa marinahayo odhanayo marba xisbi ku eryaya saas sida bahashii la odhan jiray saxansaxada, marba meel eryayo marba meel la cararaya. Khaalad weeye taasu. Mar haddii magaaladeedii la dhisay oo la hagaajiyey oo wax loo qabtay oo maanta aan meel kaleba indhaha lagu haynin, alxamdulilah rabbil caalamiin. waxaa laydaa hunguri waa daalin oo daalu kaariga adigoo doorabo ku duusada ilaa cadankii la saarabay amuuritaan dhawaada leenay nabadaas way saseere soo dhawaa shaydaanka iska naarabaan. Waxaan taageeraynaa Muuse Biixi Cabdi, mujaahid Muuse Biixi Cabdi baan halka taageeraynaa. Marka cud waliba way ka dheregsan tahay inay beeshu ay xusbiga Kulmiye tahay. Halka waxaan ka cadaynaynaa inaanu nahay haddaan nahay beelweynta Salamado xisbiga Kulmiye horena u ahayn. Mahad Cali Goodir, TV-ga caalamiga Star, Burco.